بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسور وهذا برنامج برنامج جارة وأنه أوجه لدونه سيد الله سعطان مانتا وحكد على برلمان كصوماليا موشين كدنها رئيس وزارها جمهورية فدرال كصوماليا عبد الفارح شبتون ساعد ومركز حلكيسي أي كذا قادين حلبانة برلمان ككتب دور معلومات وضوء هيد حتى بقى حلك قادس تاسي وحاسود ويا مدحوينها جمهورية فدرال كصوماليا وسنا شرط رأيت وقبتي مجلة مقدشو حتى بقى سؤال شو واحد تهي مرول با ان اسكو دعا رئيس الوزاره يا مدحوينه وايسو لبا كعليان وحانا لوغو تلماما مدحوينه يا رئيس الوزاره مركا لو ايغو حبكي اي ودا شقينين ان ددكي اسكو دوا مركا لو ايغو رئيس الوزاره ياشي سومره دلك سوماليا يا مدحوينه ياشي سومري سداسي دراتيد تيل لوغو بدبادي كرا اسكو دعا مرول با ان دولد كستو او لدسو عقبات كنقدا مخان سيل laga bedeli kara dastuurka mar hadii rais wasaar kasta oo la soo magacaabo awood uu dastuurku siinayo haddana madaxweynihii mar walba ay isku dhacayaan oo ay leeyihiin arimo dastuuriyan isku haysana sidee arinta noocaas oo kala loo xalin kara waa arinta aanu doonayna inaynu ka hadalno waxa igala qayb galaya barnaamijka xildhibaan kamid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waa xildhibaan Cabdirashid Xidig oo howl shaqo u jooga magaalada London waxa kale oo igala qayb galaya in ambassador Cabdirashid Said oo isaguna kamida in dadka inta badan ama siyaasinta ka faalloota arrimaha siyaasadda Soomaaliya daawadayaal aanu guda galno bal aan eegno hadalkii raisul wasaaraha Soomaaliya markii inta aan mooshika laga qaadin uu wariyasha siiyay oo aan qayb yar oo kamida aan kaga soo xulnay labadii labo ilaa saddex wiil oo la soo dhaafay waxa jiray ismaan dhaafiya oo u dhaxeeyay aniga iyo madaxweynaha ma rabo inaan aad uga faalloodo laakiin waxaan ku tilmaamay saldhigiisu inuu ahaa mid constitutional ah oo dhinacna taariikhdii soomaaliya dhinac kale ah oo 10 sano ah oo la xiriirta iscasil iyo iscasilnimo arrintani ma waafaqsana dastuurka iyo nidaamka dowliga ah fallan aynu waafajino sida caadiga ah runtii arrintaas ayada ah ma aanan diyaar u ahayn inaan wax xun ama wax dhiba marnaba aan aniga iyo madaxweynaha iyaga ay saddex maraan madaxweynaha iyaga aan sharaf badan u hayo runtii laakiinse waa ka badin waaye markaan intaasoo dhan soo eegay waxaan arkay inay habboon tahay in arrintan xal loogu helo si waafaqsan ra'iisul wasaare Saaciid oo shirkiisa jira ay sii wataa ayaa sheegay in khilaafkii isaga iyo madaxweynaha u dhaxeeyay uu si lama filaan ah isugu bedelay mooshinka dhana xukuumadda oo la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya loona diiday inuu isdifaaco sida daraadeedna uu ku qancayo wixii go'aanna ay ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya arrintii ka bilaabatay khilaafka noocaas oo asalkiisa constitutionalka u arkay muddo gaaban gudaheed waxay isu bedeshay mooshin baarlamaanka tagay isla markii aan arkay in la diyaariyey mooshin oo arrintii dhanka baarlamaanka ay u wareegtay waxaan sameeyey isla markiiba warqadan ayaan u qoray gudoomiyaha baarlamaanka oo leeyahay waxba kama qabo in arrintii ay isu bedeshay mooshin laakiin ha la siiyo xukuumadda fursad ay isku difaacdo maanta waxay maraysaa iyada oo mooshin xukuumadda ka dhan ah oo ah midka halkan ku xusan oo ka kooban shan qodob oo aan hadda halkan kaga faalloonin laakiin jawaabahoodii halkan ka hayo waa tahay kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya bal markaana qaabkii looga qaaday xilka iyo qaabkii uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ugu dhawaaqay iyadana balnala daawada waxaa goobjoog ah 210 xildhibaan ayaa fadhida oo codeynaysay baa waxaa codeynayo 249 gudoonka ma codeeyay marka tirada diiday mooshinku waxa weeyaan 65 xildhibaan inta oqoraatay waa 184 tirada la isku doonayo waxay 239 marka mooshinkii waa gudbay sida afartaa aanu sheegnay
هذا سيدو قبر كلاهما سجالات خبرت لي سئ وحوي مش نواب مبين الدور كا رسميان تصور بريسة إسلامان عن ورقيين ورقيين أنو بيوسف ولا سحبان بلحينا هي بيسو زارا عن كوبي بيوسف عن سحابه من الله أهل تر أي كوبي بتي إن وضر بنحيل كيس بسوي جاهو شنو لا يريد بيسو زارا بسوي هي بكون بسوي هي ما بيسو بيسو زارا حتى بيجي بلا وزير ده أياس هيا نبون عيا سوا فصل الله waatahay in tirada inta codaysay gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay 184 xildhibaan ayaa kalsoonida kala laabtay 65 waa ay diideen waxa ay yiraahdeen lagama laaban karo oo waxa ay taageeray ra'iisul wasaaraha in xukuumadisu shaqeyso halka hal qof oo xildhibaanada ka tirsan uu ka aamusay إن هذا بقى مدحونا الجمهورية الفدرالية الصومالية حتى الشيخ محمود إن مدأب عن هادلن سلمر كان عن وحبك الشيخين خلاف كسببي إن موشين لقى أن حكومة الصومالية أي مركي برلمان كوكرسوني ذي كلا لابتي هذا الوجه ذي صحافة حربا إن أمهد عليو برلمان الصومالية سدا مسؤولية كجرتو سدا وفنانت إيو عدين سنانت إيو كجر مانت إيو دعضي لابدان برين إيوسو سعوتي هوشي بارلمانك كميت أهيدي وحيابها لغير رجيو إنستوشنسك أمهي أداها الدولة دمو خاصة كوة ديمقراطية سيدا إيو دغمان تاريخ الصوماليا مرر بضان أو بارلمانكو قوانا حساسية أي صومري واجرتي لكن وهذا قرن الناس دانو كلا أمة يندعين مركا حلبان هذا برلمان كفدر كالصومالية وانو عم بليين يا مدحوينها وح أوصيده كلا كو أمان رئيس الوزراء عد ككرسوني دل قال الله بتي يساعد يا حكومة ديسا إني هول مهي مقبتين أنت أي حلك هيين وحن سيدو كلا ربع فرصة دان إنه وفاء ديستو أو أن أم هاد عليو رئيس الوزراء سيب حيا يا حكومة ديسا وان لا مددي أتسوج جوتين دلكا وبعضه قبتين دلك كما أين دعين فشل لقك العرارة أو حكومة ذات ما أين جرين وحبذا أو آدي آد وتربذا أي مددي سنة كهيدي أسواق بصامي مدحوينها أي شركة سنجرة إتكشيعي إني سنجر وحق لا فقده حيا السج إيه رئيس الوزراء عبد الفارح شردون ساعد أنا جي إيه عبد الفارح شردون ساعد برايم مينستر كهاره وح خلافة أو شخصي أو نور دحية مجنان شلن صاحبان هين ما أنت صاحبان هاي أنت برلمان كوفدي عديني تلفنا كودة هدليني أنت أن كلنا يمال ما هالشقة أنا إيش عتمان والبوحي الشقة أنا وكل ميني وحي محان كلنا مركب حان لا يساعد وح خلافة أو شخصي أه مجنان مدحويني حسن شيخ محمود أياب بلان قاضي إن سدك دقة وقصوا مقعابة يا رئيس الوزراء عصب واجب دستوري أواية إن أن رئيس الوزراء صار مجابه رئيس الوزراء هس حكومة صار دسه رئيس الوزراء صار مجابه البرلمان كهرتقه كل سنة ويدسه حكومة دي برنامج كده حتى بدأ وديال سداس الدوون يسين أيام مانتا وحى ورد عن مجلة مقدشو دولة ودن كصومالية يدور رئيس الوزراء ساعد حكومة سينا maanta hawshoodi sidaas ay baarlamaanku kalsoonida ugala laabteen hadaba waxaan jeclahay in aan bal ka faaloono in kalsooni kala laabashada sida u dhacday iyo habka inuu yahay hab waafaqsan sharciga maadaama ra'iisul wasaare uu yiri arintan sharciga ma waafaqsana ayaan rabaa in aan dooda siiyo markii ugu horeysay xildhibaan Cabdirashid Xidig xildhibaan Cabdirashid Xidig sida la socotaan wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaana hawshaqo u jooga magaalada London xildhibaan inkastoo aadan fadhiga lagaaga baahnaa inaad ka qayb gasho oodna ka qayb gelin bal haddii sidee u aragtaa sidii maanta u dhaceen bismillaahir rahmaanir rahiim Xasan aad loo maasantahay Somali Channel iyo dhammaan asxaabtana wa salaamaya waan runtii waa run hawl shaqaan u jooga oo xilli xasaasi ah ku soo beegantay inta kadib sida uu dhacday proseska hawsha ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilka looga qaaday
su'aashaada hadaan oo tixraacay markaan toos u abaaro waxa weeye waxay waafaqsan tahay dhammaan xeerarka iyo dastuurka iyo nidaamka baarlamaanka uu shaqeeyo. Waad ogtahay run ahaantii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa marar badan baa laga keenay mooshinno, marar badan baa baarlamaanka looga yeedhay. Ma ahayn overnight in inta loo yeedhay xilka laga qaaday, waxay ahayd intaasoo goorba wasiiradiisa mid mid loogu yeedhay, isaga laftirkiisa loo yeedhay. Kabacdina waxa ay noqotay anigu waxaan ku jiray tiimkii mushinka, haddana waan joogay oo raggii mushinka soo gudbiyey baan ku jiray, inkastoo markii dambe aan shaqo soo aaday. Markaa ka horna xildhibaanadii mushinka soo gudbiyey baan ku jiray. Waxaan rabaa markaa overnight ma ahayn, waxay ahayd barnaamijka baarlamaanku uu wax badan ka baaraandegayay eegayay, mana aha waxyaabaha sida miidhigu u fasiro ah wasiirro la dhisayo waxbaa la isku qabtay iyo maahane, waxay ahayd dhaliilo badan. Anoo runtii hadda ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii saaxiib bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen, maradii ay dee kolleyba xilka ka dhab ay baneeyeen in wax badan hadda laga sheego uma baahna. Waxaan leedahay waa mahadsantiin intaas soo adeegeyseen. Baarlamaankuna wuxuu gutay waajibaadkiisii sida saxda ahayna waxa weeye dadka Soomaaliyeed marka wax la qabanaya waa ka xumaaya. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto anigu studiyahan ma imaanin maanta ka hor, laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo adiga iyo tiim badan oo aan idinka daawano meelahaas baan u sheego. Baarlamaanka marka ay barnaamij yimaado in ideedu ay kala duwanaato baarlamentarianka waxaa loogu talagalay weye in loo badiyo 245 looga dhigay, marka la doodana cod lagu kala baxo si demuqraadi sida maanta dhacday oo kale. Waa u mahad celinaya xildhibaanada, waa u mahad celinaya ra-iisul wasaaruhu inuu yidhi waxa baarlamaanka kasoo baxa u kalsoonaanaya, waa u mahad celinaya guddoonku sida uu maamulay, waa u mahad celinaya madaxweynuhu sida uu aqbalay. Waxaana la sugayaa what's next, waana soo dhaweynaya. Waa tahay aad badan maadsantahay xildhibaan Cabdirashiid Seed, bal hadda ka waran xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, wax cad oo qoraal ah oo la yiri waa lagu casilay ama mooshin looga hor keenay lama maqlin. Madaxweynihii laftirkiisii ee khilaafka kala dhexeeyey ra-iisul wasaaruhuna hadda ka hor ma aanu hadlin. Xukuumad iyo ra-iisul wasaare shaqadooda watay oo hal mar macnaha daad uu soo galay ayaa loo arkay, marka bal dhinaca dastuurka adoo ka eegaya see wax kugu muuqdaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay xasan adiga iyo mudanaha. Waxay la tahay mudanihii joogay goobta oo la socday xaaladda dalka Soomaaliya sida u socoto, ama baarlamaanka joogay ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimahan ka dhacayay indhowaalo. Anigu saa ogsoon tahay qaranka Soomaaliya dadka dibadaha aad uga difaaca ka mid nahay, dadka kasoo shaqeeyey howlo badan oo maanta dowladda Soomaaliya guud ahaan ay guranayso ama gaadhay sidaad la socotid, oo gaar ahaan xagga amuuraha dibadda guulaha weyn oo laga sameeyey iyo xiriirada waaweyn dalalka sida Turkiga kale, dadkii qaybta ka qaatay in Soomaaliya lagu soo xiro gudaha iyo dibaddana waa wax isku xiran. Arrinta iminka dhacday ee dhammaatay waxay la tahay in la sii lafuguraa. Waxaa ka wanaagsan in la abbaaro xaaladdu halka maanta ummadda Soomaaliyeed u taagan tahay. Xaggee laga abbaari karaa? Oo maxaa in hor yaalla challengeskana haysa haddaan nahay qaranka Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya oo ka baxday kumeelgaar? Maxaa maanta la heli karaa ama dowladda imaan doonta maxay noqon doontaa? Oo dowladdaasu ma noqon kartaa mid hananta dhibaatooyinka jamhuuriyadda Soomaaliya inta isdoonaysa in qaran Soomaaliya uu dhismo? Marka sida dee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanku ay tilmaameen, waxaa laga marmaana in la abbaaro futureka ama waxa soo socda oo ummadda Soomaalida oo ay haysato dhibaatooyin waaweyn iyada markaa lagu taladowlad markaa ay timaado hanata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo ka shaqeysa dhammaanba jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Taa waa galayna waa waxa aan rabnaba barnaamijka aan u qabanay. Laakiin haddii aad mudane baarlamaan tahay dowladdii inka bannaanka aad kala shaqeyso, haddana marka aad eegto dastuurkii waddanku ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu siinayo, shaqada uu siinayo, habka uu madaxweynaha ra-iisul wasaare ula shaqeynayay oo aanay jirin caqabado badan oo xaggiisa ka imaanayay, haddana haddaa aad fiiriso qaabka maanta wax looga qaaday iyo qaabka inuu baarlamaanka tago ka hadlo war eedeyda aan jeedsado oo aan su-aalo iga weydiiyan loona diido, taa way midda aan rabo inaad ka hadasho. Sida uu mudanuhu tilmaamay baa dhibaatooyinka guud ahaan dadka Soomaaliyeed haysa way fara badnaayeen. Hadday gobollada yihiin, dagaalada dowladda lagula jiro, dowladda gudaheeda, waa tijaabo cusub oo Soomaaliya u bilaabatay dowladdan ka dhisan.
مدح الدولة دونا قرهن His Excellency President حسن شق محمود دوانت تنمر وكهل هي مجال هذا مقدسه وحوت المام إن سبدل حقله إيمان دونه هي تحسن وسلك سمي إن وحيابه لسوق في إلى إمك أي ميل قارن هذانا ماشي اللي السنة يي أن لقارن تامر كادتك وحضرسا وحيوت المام يصير مركا سبدل أما الدولة الجودة هذا أما إلى حتى رئيس الوزراء إنه إيمان دونه هاتن هدي أي دعائي وضن ك مدنها عن عبد الرشيد يمكن لفظ السودية قلها لوا بقول يصدقاتني شنطة قلها شعبك أي وحوي هاي كان أبو ري هو يضي أبها أوه دولة لماذا ما أنت أنكوف عن إن مقدسه كارسان دولة الجمهورية الفيدرالية الصومالية إيجا جو أنكلا إيجا مدحونها وضن كتورتي إيجا أغلبية كدورتي إيجا رئيس الوزراء سعيد oo imika raisul wasaarihii hore oo imika xukunka laga tuuray iyaga wali laakiin karta bal wali laakiin karta bal kala saarada kala soodii ay siiyeen ba mudahaat inay arba inay inay kaga qaadeen ba mudah marka anigu waxaan oran lahaa oo kaliya wixii dhacay waa wax dhacay saacad ka hor waa wixii dhacay in Soomaalida iyo dawladda Soomaaliya ay saaraan haday garto karta haday wuxu karta ku dhaceen siyaasad diblomaasi ayaa tahay siyaasadda Soomaaliya wax kala socday waa sida hadii ay gardarro kula muuqato siyaasadda iyo sida uu u dhaceen iyo in lagu gabood falay xukuumadii shaqeynaysay ra'iisul wasaaraha saacid iyo hadii ay qaldaneedo ahayd inayna shaqeynin labadaas laga rabaa inaa taa waxa la weydiin taa waxa dhin laga weydiin kara dadka garyaqanada oo garta qaada aan diblomaasi Soomaaliyeed baan qaranka Soomaaliya oo isku duuban baan dibadda ka difaaca waxa ila muuqata aniga arinta ka dhacday golaha shacabka oo ra'iisul wasaaraha Saaciid Cabdi Farax Shidoon Saaciid oo tilmaamay wax kasto ay go'aansadeen sida imika uu sii daayay ba televisionkiina inuu isagu soo dhaweyn doono oo go'aankeeda ku kala soonaan doono madaxweynuhuna uu soo dhaweeyay marka arinta caynkaas xildhibaane waa ognaa xildhibaanada baarlamaanku way hadleen qaarkood waxaan la leeyahay waliba arintan oo de had saddex bilood ka hor dadkii ra'iisul wasaaraha ka soo horjeeday ee dhahay xilka laga qaado ee u saacabtamay ayaa maanta horta libaanada ayaa waxay la tabteen ra'iisul wasaarihi ma waxad leedahay shaqadan dhacday iyo awooda intaas dhacday waxay ka madax banaan tahay laaluush iyo dhaqaale in la siiyo oo ay madaxweynaha xaqiisa ka timid in maanta libaanadu ay saa u dhaqmaan حسن horta waxaan rabaa inaan iyar adoo doonaya marba direction kaaga aad nagu leexin inaan ka jawaabno su'aalahaaga inaad waqti noo siisid haye su'aasha diblomaasiga weydiinay horta diblomaasi wax badan sababo kala xilaxanaya let's go straight haye dhinacan baarlamaanka inuu ra'iisul wasaaruhu yimaado iska difaaco baarlamaanka horta sidii sabab qofku markuu imanayo waxaan rabaa barnaamijkan aan ka hadlayno dad badan oo Soomaaliyeed ba dhageysanaya inay fahmaan baarlamaanka marka la rabo in uu qof qudbad ka jeediyo oo hor yimaado waxaa jira barnaamij iyo procedure ay tahay inuu soo maro haye haddii doonayo madaxweynuhu inuu baarlamaanka qudbad ka jeediyo nidaam uu soo maraya jira network inuu iska yimaado oo qudbad ka jeedinayo ma haye ra'iisul wasaaruhu sidoo kale ani ada qof kasto oo kale xeerka ku qoran tahay dastuur barnaamijka baarlamaanka marka qof uu buuxu jeedinayo waxa weeye nidaam la soo maraya jirta ra'iisul wasaaruhu haddii uu codsado inuu baarlamaanka ka hadlo uu codsan kara gudoonka warqad qoranaya not motionka ka yaala wax ku saabsan motionka ka yaala baarlamaanka markii loo baahnaa inuu iska difaaco waan u yeelanay motion ma in su'aalad bay ahayd hadda marka motion la keenay motion baarlamaan oo loogu talagalay marka ay keento waa in laga dooda cidii dood qabtay ka bacdin cod la galiya taasid meel kale uu ku hakan kara maxaad ku riteen waxa lagu riday dhaliilihii faraha badnaa saaxiibka Saaciid hadda waa uu ka tagay xilka ma rabo inaan hadda aan dib ugu laabto waxaan leeyahay waad mahadsan tahay muddada aad soo shaqeynaysay laakiin wixii lagu riday waxay ku qornayd motionka last one week or two weeks in isagoo baan akhriyay marka aniga hadda inaan dib ugu sameeyo ma waxaa soo haray arintan ah sida ay wax u socdaan sida waxay u socdaan waxa weeye waxaan ku xaqiijinayaa baarlamaanka aanu intaan ogahay hadda dhowr maalmood oo aan ka soo maqnaa laakiin
أنا قمر كهرباء المشكلة جين إن السجاشن يتضوح الدبان بارين المشكلة المشكلة كهربية. هي. حتى أنا بقول يسديت يلح الدبان باجيسي. واقرت. مركا ربيتان الدبان هذا كيمد أو أركان ذلك إن أنا نسيدهم كسي تشركين. رجل وسارة يتم كسي واد دالين. لكن مش أي حتى وحمر أيام. محاو موقتي إن أنا كذا قاعد كرين أو لو كن يلح يتوان كا أين الدور شو وين من وين فود أين جرسين كرين ذلك. وحاو موقتي إن كريس بدن يدبات بدن أو arimaha shabeelada hoose dagaalba ka socda shabeelada dhexe dagaalba ka socda hiiraan dagaalba ka socday jubooyinka mushkiladi ka dhacday waad ogeyd maxaan ku iraahdaa bay iyo bakool ama goolka bakool oo kale waad ogtahay gada mushkiladi ka jirta waa loog yahay wadanka oo dhan crisis ba galay sidaas marka haday noqoto oo dadka wax u gaaminaya ama hawshi markii loo xil saaray ay wax si ka noqdaan ayagoon dambi aan cidna dambi uma yeelo war meeshii sidana kuma soconaysa ka leexda bal dad kale halkeeno مشكلة دواين تاس حوايرات وانا وح كم بده بنان عد كستو أكله أما وحيابان هذا شيكتان ويدوك العجها كوري جستان أما معنكو إذا هذا وحيابان هذا برب ما يحل اللي بعندنا قار كذا با إرادة وكتوبات كنا سو ما هن إيه وحي عن قادة ترني يو ده حل اللي بعندنا قار كود وح أي حقيقيين إن يجتيك عن سدحات أو معناها عن لشاعين لكن حل اللي بعندنا مرول بوي كل مين دور هوتيلك كل مين مركا برنامج شنو عايز كان لكن هذا ترى أنا هذا مرة كان خوشي أقول أنا جوا حنا تيم ليدا ده كذلده توسيد هيه أو تيم كمرك هو رموشينك كأنه حتى ما دحوينها يرزق الوزاره يكله يسكون نعه هيه عشان يتضبعنا يعني والله صعطة هيه عد إنفولفد وعد نسوي حق شيء ما تشري مرك دمنا وضيع شو مرك هو وضع هذا الله شيل دمنا قاعدة واحد كلام أنا قاعد وهو وضع هذا الله ورب المانت إنه يرك هذه برنامج بقبيه أو هو دولديه عالم كي يوحي هذا يصاد هذا وح خربان وحلاه حمانية سداس الوداي اللي بانجي وحبان قاطعه وقت رزولينا أنا كده تاسوا واحد عادي عن كام مقالة بابليك اللي ميديا وسوداي واتهاي واحد ربا إن عبد الرشيد إن حتى ما دام سدان أي وحود عن اللي بعندنا رنتي اللي ما ند أدو ترى بدنا أي موشين كاس كانين حتى أنا كلا لابتين بل حد دستور كان أو يلا أو ودي رئيس الوزارية الصينية مدحوينين حتى إلا على قلف إلا حتى أنا أدركي سد مرول بلاليه مدحوينو نينو سو مقعابي رئيس الوزارة أودينا أساس كره سير لو قبح كرابي كلا تهارنتا تن إن دسك الصومالي دو فهمه دستور كا إميكا نويا لا و لا إميكا يو كوي كوميلقار كعابي واح خلاف كتشرا واحو اللو بحيكو عاديه شقضا رئيس الوزارة الليه مدحوينو الليه برلمان كليه هايدا شرعي دجنتو لا دحي garsoor ku leeyahay cid walba hawsha leedahay oo wax ku aad marka wax aanagu aan oran karaa Cabdirashid ahaan oo khalad ku jira male kaliya oo waxa jira nidaamka aanu qaadanay nidaam parliamentary system way oo baarlamaanku sidaan hore u sheegay awooda uu isagu leeyahay nidaamkaasna wuxuu ku socon doonaa oo 2016 hadii Ilaahayna gaarsiyo in uu horseedo ahsaabtaas هذه حزبي مشورتي وقبضة ودولة صور يستونها. سيد عسى يجون أفرسنا كوهين دونها. هذه اللي وعينا وحنا غندون تا إن أحساب يجون مركا على كوليشن أما دنجارة. أقول بس. إيه ثلاثة قبضة. مركا. أنت سيد أول شيء سيد أول بعدين تكش شيء إن الكافنح أو قدومي محكمة السرة تلك سومالي. الكحنف. عيدي. الله هذا عيدي الكحنف. معناها دستور كمان تيالو أول تبدن سينا يا رئيس الوزارة رئيس الوزارة على صوم عابي وحتى بمدعوينها إلا كنتن إلا ضد بدن وتجد دونا ده هي سيفيا ودنا هي معناها إنه مجاعو متى هي حل كان حل كي أي معناها دستور كاس أول تبدن سينا رئيس الوزارة قادن لها ما هي رئيس الوزارة وحلا وقتها لقلي وقتي لقصوا بلعبه وقتي دولتي president عبد القاسم السعد حسن عتل وصل لساي هي دولة تي إن شيل ورنشري هي دولة دي كلو كده بس تي إف شيء ومدارهم كمدها الله ونحرسها عبد الله يوسف مدحونا كها كان يلا وصل لساي لابد يكون يأفرتي كل واحد على قصة قال إن وقت عيما ذلك كوجر سيسكو ملجارني ملا كبحان ولوجر سي دورشين حرة مركا كبشرين مرن إن أرنتا لكن أرنتا مركز على قلدين سوى حيل هفك كتشرة habka qabaailka 4.5 ka ama 4.5 waxa lagu qaybsanayo ayaa wuxuu keenayay xogaha khilaafaad ee arin dastuur ahaan
ay waxu khaldan yihiin maaha marka arinta aydiid ee ilkaxanaf uu ka dhawaajiyay waxa ay ahayd habkaas waa habka ugu wanaagsan adduunyada hababka ugu wanaagsan ee dimuqraadiyadda Britain baa ku dhisan habka parliamentary system waa Israel baa ku dhisan India ku dhisan wadamada Ethiopia ku dhisan Ethiopia dariskeena wax khilaafood oo ka hor yimaada ma leh kaliya waxaan u baahanahay dawladda aan raadinayna imika ee iman doonta ee dad wax garanaya ay horseed ka yihiin oo dowlad tayo leh ay tahay in ay garan karayaan hawsha iyaga inay ka gudbiyaan ummada Soomaaliyeed oo marka gaasisiyaan labada xildhibaano ilaa waad soo joogtay ra'iisul wasaarayaashii xildhibaan hore ayaad ahayd ilaa haddana waa tahay marka carqaladda baarlamaanka taladiisu ku jirtaa in ay dastuurkan wax ka bedelaan xilligan la joogo si aan ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu mar walba isugu dhicin xasan aad baa u mahadsantahay runtii baarlamaanku dastuurka wax badan oo ku jira inuu saxo waa ku tala jiraa laakiin ma aha in awoodaha ra'iisul wasaaraha la dhimo waa sida dhabta awoodaha ra'iisul wasaaruhu waa cad yihiin sidoodayna ahaanayaan kuwa madaxweynuhuna sidooday ahaanayaan baarlamaanku sidooday ahaanayaan waxyaabaha qodobada la saxaya waa wax kale ra'iisul wasaaraha waxa weeye shaqadiisa inuu qabsada laga rabaa haddii shaqadiisa isagu uu ka leexdo ama shaqadiisa uu cid kale amaa yaa fasaxaya ra'iisul wasaaraha shaqadiisa inuu qabsado waxa uu fasaxaya dastuurka madaxweynuhu ma uu kaliya dastuurka madaxweynuhu waa shaqooleeyahay ra'iisul wasaaruhuna shaqooleeyahay waxa weeye qof waliba shaqadiisa madaxweynuhu of course wuxuu rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu shaqeeyo because waxa uu magacaabayaa waa inuu shaqeeyo shaqadiisa qabsado wada tashi waa jirayaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid kasta waa la wada tashanayaa laakiin responsibility-ga waa la kala leeyahay adigu hadda halkan aad fadhidaa adaa manage garaynaya maxaa la yidhaahdaa halkan aan iminka ka hadlayno haddaad shaqadaada qabsan weydo oo macanku yidhaahdaa nin kale aan kula goosta halkaas ra'iisul wasaaraha miyaysan sax ahayn marka cadaaladda iyo daacadda loo hadlo xildhibaan in ra'iisul wasaaruhu unan maanta wasiiro wasiirka uu doono inaanu soo dhisi karaynin wasiirka uu doonana inuusan reshafal samayn karaynin ilaa madaxweynaha uu ka ogolaado waa logyaa dastuurka in madaxweynaha u geynayo madaxweynaha u seexay laakiin ma ra'iisul wasaara hadda wuxuu u madax bannaan yahay inuu xukuumad keligii soo dhiso arrinta aad isku dartay laba arrimood baa isku dartay ra'iisul wasaaruhu waxaa laga rabaa inuu soo dhisaan gareeyo dowladda noocay noqonaysa dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo barnaamijkiisa xukuumadeed madaxweynuhu waa odaygii qaranka inuu ula tago oo yidhahda madaxweyne saanaan rabaa inaan ku dhisay madaxweynuhu talo waa siin karaa hadduu diido dabcan talo waa siin karaa dabcan recommendationna waa yeelan karaa waa dhihi karaa saasay aniga ila tahay wax la isku diidi kara ma aha marka wanaag jiro mas-uuliyaddii mar haddii halka ay soo dhaafto oo ay fulin noqoto goli wasiirada waa la magacaabay ra'iisul wasaaruhu ama ha keeno haddaad maxaanku yidhahdaa isagu qofku uu shaqadiisa qabsan waayo de loo keeno warqad qoran oo la yidhahda ku dhawaaq waa wax kale oo taasi waa arrin kale oo inaan ka hadlaynay laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weye ra'iisul wasaaruhu wuu xor u yahay loona because qof la khasbay ma jirto qof la khasbi karaana ma jirto qofku waxaa la rabaa keliya inuu mas-uuliyaddiisa qabsado laakiin talada lagu siiyey cid kasta oo jirta recommendationa waa jirayaan recommendationada inaad aqbasho iyo inaad wax ka bedesho iyagan actually talada madaxweynahana in la qaato waa sax waa mas-uulkii qaranka ugu sareeya tala hadday ay tahay madaxweynaha ma waxaan rabaa laba qofood saddex qofood baan siin rabaa waxaan kaa rabaa hal inaad iisoo gaabiso madaxweyne juhdigaad aragtay lagu soo dooranayo ra'iisul wasaare isaga uu soo qabtay macnaha miyaan mar walba la isku dhacaynin haddaan ama ra'iisul wasaaraha awoodda la siiyo ama madaxweynaha awoodda la siiyo miyaan mar walba la isku dhici doon haddii laysku dhacayo feeri mid baan kuu sheegay horta in laysku dhaco madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhowr goor waxaan ka maqli jiray saaxiib baan nahay oo dad wanaagsan baan nahay kanaan nahay laakiin indefinitely in maanku dhaha honeymoonku dhammaanaya waa cadday oo bahasha realityga laysula tegayo haddii aada siyaasi tahayna oo siyaasadda wax ka taqaanidna madaxweynuhu khudbaddii uu jeediyey ciidii way caddayd isbeddelka dhacaya haddii si fiican dadku ay u dhegaysteen waa karta ciidii khudbaddii uu jeediyey oo maalintii ciidda uu jeediyey isbeddelka dhacaya wuu caddaa isaga laftirkiisuna waa caddayd sida wax u socdaan inaanu ku qanacsanayn waa karta sabab kastaba ha ahaato intaa marka laga tago waxa weeye marka aad ra'iisul wasaare tahay oo wixii aad aragto in lagugu haysto oo aadan wadi karayna waxa weeye last minute inaad tirahdo baarlamaankan tegayaayo waxbaan sheegayaa waxaa ka haboon inaad tirahdo war wixii waa wadilaha sidan aan u wadilo ah
هدو مدحوينو خلدين بارلمانكم مدحوينو ويري لاني دم حارس وزاره شقدي سكوكي لكن هدو رئيس وزاره هل وايو مسؤوليه دين اسو اوليه هي طبعا اسغا لو وريغي مسؤوليتي وأنت هاي خدك ترافق أيات متين وحوجا ويهرع الذي سين هاي صاروا ملايين أيوة وحن أرن لها كلية حويا هوش السيدة ذبا دول النمضة وحصل وح تدو ذا شقية أما وحية تيم ووك هي حالات دل بروبرو سيدة الصومالية وكلا أو ما أنت حالات كده سال عند دل الصومالية وكلا وحلو بها هي سيدة كذبة ولو إن لو تلا قلعتها sanadada dan yararka ee xanuunka badan la ee dhibaatooyinka adag umada Soomaaliyeed ah haystaan in baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha ay hay'adaha kale iyo gobolada iyo dhamaan ba shacabka Soomaaliyeed gacmaha intay isqabsadaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen marxaladaha marka haatan dawladda soo foosaaray oo ugu darnaa oo hadda aan faahfaahin waxa kamid aha wadanka waxa ka jira dhibaatooyin badan dadkeena qaxootay ku jiraan ولي مقالة دي مقدسة وهاي بع حبطة عيا مقالة عيا عدالة درة ضد بنت السنة يا دولة دي هنا كميدي هين ضد كصومالية دولة وده شيرة ودمام بعد ضد كصومالية ريبريسنت كريسة وايو قرن كصومالية أنت دوني سا جمهورية فيدرالية صومالية هدي دولة ده قوة الشيرة دولة ده أسوأ حين نقول دولة تلقى نكش قيسة وح كله شيرة وضد كصومالية ده إن لا تابتو اللي بعد تضا هو إن لا تابتو تاع dadka soomaalida oo ilaaminka waxyaabahii dhacay iyo cadaalad darradii dhacday iyo burburkii dhacay madax wale isku jira waxyaabaha in la qabto ay ahayd waxa kamida oo imika in la bilaabo ah dib u heshiisiin qaran dadku inay is caafiyaan hadda dad dagaal dadka guriyoodii iyo maalkoodii iyo beerahoodii xogga lagu haysto oo ayagoo soo jeeda een qaxooti ku ah hadda Kenya maalood wasiirka raysal wasaar ku xigeenka Fawziya heshiiska markay ay saxiixday guddidii loo saaray qaxootiga waxay tageen dhadhaab iyo xariib bay tageen waxay leeyeen anagu waa noqonayna laakiin xagga ku noqonaa beeraha iyagii dhulkayagii waa taa dabab kale taas waxa soo dhalaalay waxyaabaha dawladda horta sal waxay u tahay marka cadaaladda lixda tir oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo la yiri nabad nabad ma iimaaneyso haddaan cadaalad darreen haddii cadaalad darreen dadku dareemayaan maanta waxaan ka hadlaynaa horta waa arintan waa isku wada xirantaa arintan dib u heshiisinta horta waa baab kale oo dhinac kale laakiin hadda waxaa taagan intaan bataal la gaarin dastuurkii meesha ku qornaa iyo mar walba ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha isku dhacaya sidee maanta looga gudbi karaa loo badbaadin karaa hadda Cabdirashid xitig xildhibaanku wuxuu leeyahay ma ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa qabsado intii aan arkaynana waxaanu arkaynay ra'iisul wasaare hadduu shaqadiisa qabsan maago madaxweynaha uusan ka calfanaynin oo inta isku dhacaan baarlamaanka lagu xog badanayo Xasan halka haday timaado ay noqoto ra'iisul wasaarihi inuu shaqadiisa madaxweynaha ka qabsan waayo baan yiraahdaa baarlamaanku sheego yiraahdaa war shaqadeed waa qabsan la haye waa amsiin waa kan waa la gartay naqri ra'iisul wasaaraha aniga dhageyso intuba iska daa hebel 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 macna ma sabaynayso haye waxaan xasuusnaa markii ugu dambeysay macaan go yiraahdaa Nuur Cadde ha مدحوين عبد الله يسوي سكون دعين شغلنا أنا أسكالي أنا قبصني سيد الله ما مولاي خلط بي هيدا وانو وين وبرشر مشكلة بدن وضيق اللي سهر إيه بأجرتا لكن أن رئيس الوزارة تهي هدي مدحوين هاد شغل هذي كاقب سوه هيدو وقاد مستدو تقول قاقا لسي حاتي هذيك رئيس الوزارة ها لغو وچاج كرين يا وحي كسوم بحمش مركا هذيك تهاد رئيس الوزارة واحد هاي هداد رئيس الوزارة تهي ومدحوين هاد كشقيه ويدي هذا لو واحد ترى ور مدحويني ما كانش قايل لاي مشكله دنو يغو هيا مشكله دنو يغو هيا مشكله دنو يغو هيا حتى ما حد حتى حتى اوره ويدو وعوي دي واحد يي مدحويني اني كدح يا اقل كوسي سانو موغي واحد حتى ما حد لا ده حلبانه وحتى مدحويني وحا لا يري رئيس وزاره كان انه سو مغعاب عيال ربا رئيس الوزاره او سو مغعاب دونو حدي سيده اد شيغيسو الى شقديدان قبسنيانا ina lix bilood la isla gaarin waad ogtahay waxa muuqda waxa u baahan in maanta wax laga bedelana in ay tahay laba awoodood ma wada socon karaan wadankii sidee lagu gaari karaa hal awood
iyo madaxweynuhu awoodooda iyo baarlamaanka iyo cadaaladdu waa cadda haye waxa laga cararayaana waxa weeye waa hal nin oo awood badan leh haye inuu ra'iisul wasaaruhu awood lahaado madaxweynuhu awood lahaado maxaan ku idhaahdaa dadku ay awoodahoodu ay kala qaybsanaadaan waa loo baahan yahay meesha aad doonaysid in laysugu wada geeyo hal nin awoodda waxa laga cararayaaba waa hal nin awooda laysugu geeyo haye marka arrinta loo baahan yahay waxay tahay in ra'iisul wasaaruhu uu qabsado mas-uuliyaddiisa ra'iisul wasaaraha la soo magacaaba lix bilood ama ha gaaro ama sanad ha gaaro ama shan sano ha gaaro waxaad leedahay weligeed isku dhucaas ka socda may ma dhacayo isku dhucu ma dhacayo haddii nin waliba shaqadiisa qabsado laakiin xildhibaane ogsoon yahay cabdirashiid xildhibaane madaxweyne lagu soo doortay sida aad og tahay ee loobin ku jiray sideed bilood ee awooddaas ku soo galay ra-iisul wasaare nomination magacaabis ku yimid inuu ka awood badiyaho adigu cadaalad miya sax miya xasan horta waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha marka la doorto madaxweynaha waxaa dani ugu jirtaa inuu la yimaado ra-iisul wasaare active ah oo aqoon leh oo xidhiidhkiisa caalamigu fiican yahay oo maamulkiisa shaqo wanaagsan yahay madaxweynaha credit bay u tahay waxay u tahay marka timekiisu dhamaado wadankii oo meel fiican maraya inuu xataa janis u helo inuu soo laabto haddaadse la timaado ra-iisul wasaare aan markaa shaqadiisii qabsanaynin waxay noqonaysaa adoo eedaysan iyo wixii uu isla dumayay in waqtiga kaa dhamaada adna aad ku baxdid marka ra-iisul wasaaraha meesha soomaaliya aad ka leedahay ra-iisul wasaare madaxweyne sidaa ku yimid inuu ra-iisul wasaare noocaas ah waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu la yimaado ra-iisul wasaare wadanka hanan kara madax ra-iisul wasaaruhu isagaa mas-uulka wadanka amniga iyo securityga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda saddexda arrimood ee dalka ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah madaxweynuhuna waa adiga dusha ka maamulaya waxaa looga baahan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu madaxweynaha ka amar qaato la shaqeeyo shaqadiisana qabsado waayo anoo cabdirashiid siinaya adigu intaad xamar joogtay ma kuu muuqatay in madaxweynuhu uu ogol yahay in uu ceremonial noqdo oo nin maaragtaye aan awood badan lahayno shirarkan caalamiga ah oo madaxweynuhu aadayo kale in ra-iisul wasaaruhu aado isaguna uu fadhiyo xafiiskiisa ra-iisul wasaaruhuna socdo makuu muuqday madaxweyne saas hadda xasan sheekh maxamed aniga horta dastuurkanagu madaxweynaha ceremonial kama dhigayo haye awoodo badan buu siinayo haye intaa marka laga tagana anigu ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu si ay communicate gareeyaan shuqul kuma leh laakiin waxaan ogaya madaxweynuhu inuu shaqadiisa inuu qabsado ay sax tahay waxaa soo haray shaqada dalku way ballaaran tahay haddii dibad la aadayo iyo haddii guda la aadayo waa head of state nimankan head of statekiina waa joogaa madaxweynihii ah ra-iisul wasaarihii waa joogaa sharci dejintii waa joogtaa way ka tashanayaan wuxuu loogaa shirkaasaa jira yaa inuu aadaya arrinta gudaha taalla hadday ka muhiimsan tahay ta dibadda waxaa laga yaabaa ta dibadda loo aadayaa inay tahay sheeko la sheekaysanayo iyo siyaasad laga wada hadlayo laakiin duty oo securitygii iyo mushkiladii dalkee la xalinahay inay ka muhiimsan tahay in meel kale loo tago maxaan ku idhahdaa shirar marka haddii madaxweynuhu shirka aado ra-iisul wasaarihiina laga rabay ra-iisul wasaaruhu laakiin waa qabsaday intaasoo maaha intaasoo howlood oo gudaha waa tegayo nimaankii meel walba waa tegayo ma kuu muuqday in ra-iisul wasaaruhu aanu jeclay inuu dabad aado laakiin gudaha inuu ka shaqeeyo aniga saaxiibkay ma eedeynayo waxaan leeyahy waa mahadsan tahay shaqadii aad nala qabatay halkii sana wayo cabdirashiid maya anigu waxaan ku dari lahaa keliya nidaamka dowladnimada soomaaliya oo keliya maaha adduunka u yaalla ayaa wuxuu sheegayaa in ay waxa la yidhahdo habka wanaagga wada shaqaynta inay sal u tahay dowladnimada innagana waayo aragnimada wixii dhacay waxay noo tahay duruus inaan wax ka baranno maanta iyadoo dowladdii saddex sano ka dhiman tahay waxaa laga rajaynayaa president xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha leh tabar oo wax u tara ummadda soomaaliyeed isagana wax u tara markay 2016 gaadhaba sida uu sheegay xildhibaan cabdirashiid xidig madaxweynuhu ku faano oo uu yidhaahdo dowladdaydii waxay hanatay maanta ammaankii dhaqaalihii siyaasaddii dhinac walba marka arrintu ma aha laba qof oo laisku shaqaynayo iska hor imaanaya sidaa u dhegaysay arrintu waxay tahay dad wada shaqaynaya oo leh markaas dad kontaroolaya oo kale sida xildhibaanada oo ah hay-adda baarlamanka qaranku waxay u taagan tahay scrutiny waxa la yidhahdo inay iyadu tilmaamto dib u dhaca dalka ku yimid ama haddiiba u ku yimaado maantana dadka soomaalida arrimaha hor yaalla oo inaanu kulgeen garana loo baahan yahay waxay tahay inaanu helo dowlad taya leh oo ballaaran oo markaa wakiilka ah ummadda soomaaliyeed
oo aan dadka Soomaalida dhamaanba iska arko ilaa ilaa iminka inkastoo la yidhi gaar baa laga baxay weli waxaa lagu jiraa waxaa la isku celceliyey waddankuna marka waxaa lagu faani karaa 2016 marka la gaaro dowladda halka ka soo baxda ee marka mandate-ka haysha shacabka Soomaaliyeed 4 maanta dad badan oo ku taawanaya xildhibaan baarlamaanka ka tirsan waa tahay maadaama aad awoodaha siyaasada u kala sheegtay maxaad ka fali kartaa madaxweynaha Soomaaliya oo tala ahaana halkan ka jeedi lahayd ra-iisul wasaaraha soo socda 4.5 waa qasab weye kulli wuxuu ka imaanaya waa la ogsahay meesha ra-iisul wasaaruhu ka imaanayo dadki uu ka soo jeedo madaxweynuhu ma ahane waa inta kale marka haye Hassan adoo aad u mahadsan horta madaxweynuhu dadka oo dhan buu ka soo jeedaa waa head of state marka asagu hadda beel laguma tilmaami karo dadkiisa laakiin waa magacaabo waa head of state hadduu soo magacaabo laftarkeeda waxba dhibaato inay noqonin baa laga yaabaa wax intaa waxaan dhihi lahaa anigu fariin keliya inaan ka gudoo dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa ku kalsoonaada baarlamaankeena waxaan ka xumahay baarlamaanku marka ay motion keenaan ama ay xisaabtan keenaan ama ay hawl keenaan waxaan hadda in yar adoo waqtigii baa deen ugu yaraysay dad baa xidhnaa oo xabsiga ku xidhnaa oo xabsiga inta lagala baxay baa la dilay haye baarlamaanka annahay waan u yeednay waxaan soo jeednay ku dhawr dadka xabsiga ku xidhnaa maxkamad in la keenay ahayd ee loo dilay haye dad Soomaaliyeed baa qeylo waxa baarlamaanku waxay xukuumadda ka rabaan war qofkii xirnaa ee xabsiga ku jiray in maxkamad la keeno oo cadaalad la mariyo hadaan u doodnay dadka Soomaaliyeed maxay rabaan hadii xukuumaddu hawsheeda qabsan weydo oo baarlamaanka uu keenay oo yiraahdo baar xukuumaddu waxba qabsan lahaday waa in lala xisaabtaa dadkii qabaa qeylinaya mushkiladda dadka Soomaaliyeed ku kala soconaadaan baarlamaanka qodobka kale miimka waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu la yimaado ra-iisul wasaare asaga mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo ka qaranka Soomaaliyeedba wax tari kara waa aad baad umahadsan anigu waxaan ku gabagabayn lahaa dadka Soomaaliyeed ee ka maqan maanta hoggaanka dalka Soomaaliya waxaa cad dadka ama dumarka Soomaaliyeed in ay ka maqan yihiin hoggaanka 130 baa loo gartay laakiin 150 ayay leeyihiin waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si geesinimo ah ugu ballan qaadaya aan dabayso in hoggaaminta maanta la siiyo qof dumar oo Soomaaliyeed oo ka soo bixi karta kaalinta waayo dumarka Soomaaliyeed 160 bay ka badan yihiin kuwa dhibaatadu gaaday kuwa la kufsaday kuwa marka ra-iisul wasaare ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu maanta noqdo oo arrinta gender issue oo qabiilka laga baxo oo marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed gacanta is qabsato aad baa maasan tahay diplomasi waxa tahay aad marka haweenka support badan baad kartaa support waa ka wada rabnaa laakiin haweenku sheer fiican bay dowladda Soomaaliya hadda kaga jiraan deputy prime minister iyo wasiirka foreign-ku waa haween wasaarad gabadh baa waxay isku haysaa 4 wasaaradood isugu haysaa intaa rag haystaa ma jirto marka waxa weeye intaa ka badan haddii la siinayo waxba kama qabna laakiin hadda ma dulmara dumarkii Soomaaliyeed gobollada oo dhan qodobkaygii hore anoo waadiga kala qabatay waa soo gabagabaynaynaa gacanta lala taagaya hadda baasha waxaan kalaad ka hadlaysaana waqti badan gelinaysaana aan dhamaysano waxa weeye madaxweynaha waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha uu magacaabayo inuu noqdo ra-iisul wasaare mustaqbalka dalka iyo isaga madaxweynaha laftirkiisa mustaqbalkiisa siyaasadeed wax badan tari kara oo ah inuu soo celiyo kalsoonida caalamka kalsoonida shacabka iyo waddanka maamulkiisa iyo caalamka iyo baarlamaanka dadku dhan acceptance-kiisa isku dhaafay aad baad u mahadsantahay waa ku xumahay in waqtigu yaraado insha allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin xildhibaan cabdirashiid xidig waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya howl shaqo u jooga magaalada london waqtigiisa qaaliga ayuu noo soo horay aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibkan aan hawada dadku ay saaxiibada ku yihiin mar walba barnaamijyada nagala qayb qaata waa ambassador waa diblomaasi cabdirashiid said ayaan isagana aad ugu mahadcelinayaa waxaan marka u mahadcelinayaa oo kale farsamo yaqaanada maxamed dare iyo cabdullaahi iyo farna iyo cabdisamed oo iyagu kaalin muuqata ka qaatay barnaamijkan caawo aadka u quruxda badan ee aad daawateen daawad yar cid uu sheegay waxay ka daalacan karaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com iyo youtube.com/somalichannel saaxiibada qiimaha wixii dhariira wixii aad qabtaan dhan waxaad nagu soo gudbi kartaana emailka shaashadda ka muuqda insha allahu tacaala waa soo saaray xasan cadda oo idinla sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh